waxaan halkan ku wareejinaynaa horta masiibo ay nagu dhacday dad dhamaan waxaan ka tacsiyeynayaa masiibada ay nagu ku dhacday dadkeenii ganacsatada ahaa iyo suuqeennii u ahayn qof kasta oo ay dhibi kasoo gaadhay meeqaan ku doonaba ha lahaado amba tamaan dhexe u habeen ama baarka sare kugu sarreeya haysta ayaanu ka tacsiyeynaa dhibtaasi ku dhacday suuqa u ahayn ilaahayna cawil khayr qaba ugu bedelo guddiga saylada annagoo ka kooban oo isxilqaanoodayaala oo guddiga saylada ka mid a ayaanu ku wareejinaynaa askarta ilaalada iyo guddoomiyaha degmada maxamuud haybe oo halkan nala jooga awarkan baanu ku wareejinaynaa si dadka bacadka jooga maanta ayn afur looga dhigo hawshaasina waa hawl sadaqaadun madaxeeda kulli waxaa la yskaga hadhi maayo waa hawl soconaysa qof kasta oo soomaalilana madaxa u saaran halkan annagoo ku hadlayna guddida saylada horta waxaanu ka tacsiyeynaynaa bulshadii ay waxyeeladu kasoo gaadhay suuqa u ahayn annagoo ah guddigii saylada waxaanu halkan guddoomiyaha waaxda maxamuud haybe ku guddoonsiinaynaa awr aan ugu talagalay afurka nimankaa gaadhka ay ilaalinaya suuqa gubtay waxaanu leenahay shacab askar qof waliba doorkiisii buu qaatay sidaana layskaga hari maayo waa sidii rashiid sheegay oo dee wixii kale nagu qaybay iyo wixii lanooga baahda diyaar baanu nahay anagu halka waxaa malay guddidii saylada afurkaan lagu talagalay qolada askarta ee meesha heeganka waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha maxamuud waxaad maxamed habiban ku wareejin doonaa awrkan afur baa looga dhigi doonaa haddii aanu nahay guddidii saylada ama odayaashii saylada waa maanta guddoomiyaha qaabilsanaa waaxda maxamuud haybe afurka ciidamadan maanta ilaalinaya ee bacadka fadhiya oo naftoodii intaa u huray inay ilaaliyaan waayo dhibaato badan baa ka dhicinayd oo khasaarihii horeba khasaare ku dhow baa ka dhicina haddii aan sidaa la yeelin oon sidaa loo ilaalinaynin markaa qoladii saylada waxaan anagu lixin isu saaray maanta inaanu awrkaa afurka ciidamada ku bixino oo aanu ku wareejino guddoomiyaha waaxda maxamuud haybe waxaan u mahad celinayaa mar kale guddiga saylada kuwaasoo isxilqaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maa naqasa maal cabdi min sadaqa sadaqay noqonaysaa halkii ku habooneed martay ciidankaasi waxaa hubaala ilaa habeenkii mashaqadaas dhacday inay dhaxanta iyo cadeeda ay u taagnaayeen kala badbaadiyeen nafo isboobi lahaa iyadoo waxba meesha jirin oo waxa loogu tagay wax gubta yihiin haddana nafooda kala badbaadinayay oo naftooda u horay way ku mahadsan yihiin waxaan leyahay jasaakum allah khayr aljaza hawshu hawlii naga dhan maaha mana dhowa way soconaysaa laakiin waxaa muhiim ah uun sidaa dadku ugu diyaarkay ugu heelnay walaalaha loo yahay in loo sii wado waanad mahadsantihin